الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام dadka horta waxa weeye ilaahay ha u naxariisto waa dad gardarro cad ku dhintay oo gacan ka xaq daran oo cadowgay dishay wey ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa na siiyo anugu labada qof baan aqaanaa eelaadaan aqaanay dalkan muddadii qaskiisu jiray laba oday oo dhex joogaan ahay waan ka bixin horeyna waxaan uga tirsanaan jirnay dowladdii dhexe ee soomaaliya eelaade wuxuu ahaa wadani aan ku danaysan xilalkii uu dalka u hayay mar kastana midnimada soomaaliyeed iyo wadajirkeeda iyo horumarkeeda nin heegan u ah buu ahaa oo u taagan sidaasaan u shaqaynayay ilaa maanta yaa uu ka dhintay kolkaa waxa weeye waxaan leeyahay ilaahay u naxariisto qaranka soomaaliyeed guud ahaanna iyo dadka soomaaliyeed oo dhan ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo isagana ilaahay ha u naxariisto jannadii firdowsaanka kuwa dhibaatadan geystay waa dad soomaaliyeed oo dhallinyaro ah laftooda waxay leynayaan waa dadkii waxgaradka ahaa oo dadka cuntan lahaa maxaad leedahay waxaan leeyahay waa dhallinyaro la jaan waraabiyey la habaabiyey la khalday oo aan itijaah ay u socdaan aqoon laakiin cadow uu ku adeeganayo waxaan leeyahay dalkiina dhibaatada dadka idinku horseedaya ha u raacina ka kaalaya soo noqda waa laydin cafiyaya wixii khalad ahee dhacay ee aad samayseenna waa laydinka saamaxaya